السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام دمانتين دو ما soo gelin channelka wax muuqaal ah sababtoo ah waan xanuunsaday weliba siiro aad aan yara xanuunsatay marka alxamdulilah waan caafimaad qabaa soo noqosho wanaagsan baan leeyahay mar labaad maanta waxaan doonaynaa bartaan ku sameeyo breakdown ama aan ku jebino trade saliidda ama US oilka tradekan oo ah trade runtii aad iyo aad u qurux badan ayaan insha allah bartan doonaya inaan ku sameyno breakdown hortu markaad eegtid hore waxaan usoo qaadanay muhiimadda uu leeyahay imbalance ama imbalancegu inuu yahay shayga ugu muhiimsan aan tradekeena ku base garaynayno marka laga yimaado oil blogga sidaad ujeedaan tradekan halkan yaalla wuxuu leeyahay imbalance waa kan cardlka koowaad ilaa kiisi labaad kan imbalance bartan wuu ku leeyahay kan move-ka kalena waa maxay isnahalka wuxuu ku leeyahay imbalance isna halkan ku leeyahay ama inefficiency marka intaa ka helno waxaan ogaanaynaa inay jirto halkan fursad aan ku trade garayn karana inay tahay okay intaa markaanu helno waxaan eegaynaa structure-ka lacagta haddana higher time frame-keeda waxaa arkaysaa inay tahay structure-keedu structure uptraining yahay waan arkayna that's why ayaan inaguna doonaynaa inaynu jihada ugu sirraacno okay markaad halkan timaadid waxaad arkaysaa inuu leeyahay imbalance deetana intaa markaanu ka helno waxaanu raadinaynaa waa maxay waa order bloggi ama institutional candleki institutional candleka siduu saaran jirnay si simple bay ahayd oo ah maxay the last candlekii ugu dambeeyey ee lacagtani samaysay markii jihadeedana up movementka aanu bilaabin candlekii ugu dambeeyey ee black ahaa ama downtrend ahaa ayaynu saaranaynaa okay halkaa markaynu saarno waxaynu ogaanaynaa in limitkeena okay intaa markaynu helno in yar hagaa idigu celiyo sababta uu barta u jebiye waxay tahay eriyadan mar walba waan ku tashanaa inagu mar kastaynu halkan ka helna maxay eriyadaynu ka helno candala badan candalkii ugu dambeeyey ee candalkan kala lowgiisa laga soo celshay oo ah kan marka maadaama eriyadan ay yaallaan candala badan oo ah sell ahaa ama institutional candles badan yaallaan mar walba inagu stoplosskeena waynu ka hoos marinaynaa eriyadan maxaynu marinaynaa 0.8 ka hoostiisa aynu dhigaynaa order bloggen aan dhigaynaa stoplosskeena okay haddii bartan galle stoplosskeena ku badanay soo ma okay deetana intanayo si aan idiin tuso meeshaan kasoo intaa markaan helno deetana 5 minute tegina halkan waxaan arkaynaa inuu ku leeyahay the last low lacagtani high ay lacagtani lahayd waa kan so halkaa maaha deetana bartanaysa u saaranay maadaama uu yahay highgii ugu dambeeyey ee lacagta samaysatay ka hor dhaantrinkeeda okay waxaynu sugayn inta bartaa laynoo jibinayey aynu sugayn okay maxaa dhacay waa la jebiyey waxaynu halkan ka fahmaynaa inuu bilowday maxay structure downtrain oo downtrainnimadii la burburishay okay waxaynu wada saaranaa nafarkeena waxaynu wada saaranaa structure okay waxaynu sugaynaa deetana maxay bulbaag ayaynu sugaynaa inta eriyadana 6.8 ka 0.8 laynoo soo bulbaagaaynayo ayaynu sugaynaa okay wuxuu sameeyey inuu ka halkan ayuu inoogu sameeyey maxay candlekeenii institutional candlekeenii bartan inoogu sameeyey okay halkan maadaama eriyadan kalena candleka la yaallo sidaan hore idigu sheegay stoploskaagu waa inuu ka hoos maro halkii kii hore yaallay waa inaynu ka hoos marina maxay maadaama eriyada candleka kula jiro ayaynu ka hoos marin karano okay 78 bips buu noo siinaya halkan waa TB1keena iyo TB2geena labada TBna halkan kala dhigay insha allah haddaan idiin sheegay okay kadib waxaad dhigaysaa halkan waa TB1keena waa halkan TB2geena isna
zeroga bataya halkaa ugu dambeysa filka okay aynu sii deynay dadna priceka yaraba aynu belay okay maxaa dhacay wuxuuna siiyey maxay tb1keena si safe ayuu inoo siiyey intaa markaynu helno then maxaynu samaynaynaa waxaynu xidhanaynaa 70% 60% hadba waxaa safe ku dareemay sidaas then ilaa halkan aynu dhigayna haddana tb2 geena oo imise rr ah 6.1 r ah okay sidoo kalena stop losskaagana waad soo raraysaa halkeed keenaysaa areada intrigagaad keenaysaa areada intrigaga keentid then priceka inuu belay karaya wuxuuna siiyey tb-geeni oo imise ahaa 519 bib almost intaas maan idila wadaagay maanta inaad fiican ka fahanteen waa rajeynaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu